رحمة الله قدومي ما سنت هاي أخيارتا شرفت له برلمانك يو وسارد شرعي نو كان فينا هذه يد بان وقوم هذا علي ساد أركيسان حلما نعم سو آخر دين با شرعي ارتقيبتا نافضة وحن لقبا سيدا دادك باهية قار كاقبا واد مودين كقروح بدن تهي رواقهان إن قفك نافذي سي نلقى قنحيو ومروا باي نقطة دي كلمة لقى قنحيو تاسان لقبا حلمان كيقوه الرئي سالة سعوتان دمانتين با وحي سومالدو كما ماهان نافضة إيو قبراها باوال لقصو بيرا نافضة واوحل لقصو بيرا ده واحد لورا شمها قف جسوا عجيز قبيل قدامات عجها يقع مها واي كرا بيرين نافذ وكبيرة يا مركان نافذ وواحد لقصو بيرة ده واحد ليسكو عاية يا واحد ليسكو كرباشون نغن ميسو إنه قف اللي بكهي بيستو أو نغن كرا مال مال مها كم إذا نافو وين قرشها كده رصدا شرعية إن دين الإسلام كله سبحانه وتعالى مال في عم بيرن تاريخته هو قرآن إنسان قرآن كله يقول ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان لقبك wixii liita oo marka qafka wishiisa ama aragtidiisa uu arko inay wuxun tahay naafada ay kamid tahay ha isku ceebeyninaba ilaahay subxaanahu wa ta'ala yaa lagu ceebeynin qaf calaamad u gaarayaan lagu ceebeynin arinta in laga bayro oo laga digtoonaada ilaahay nooga digaya subxaanahu wa ta'ala shari'a marka runtii aan eegay qodobada sandul istaagay waxa la moodaa in la soo daahayba mar hore ama xilli horeba in arinta laga faraxsay ahayd waayo sida xilbanaaday ugu horeeyay sheegeen dalkeena waxa ku badan oo dehelakeeyo dagaal iyo qarax joogta iyo dhaawac joogta sida darteed dadkeena naafada maanta ogtihiin aan qodobada kuwan wax ka waran lahayd baan u dhigan doonaa akhrimaha dambe maadaama ay mabaadiida guud tahay in aan dul istaagan wixii iga muuqda mabaadiida ayaan ku soo koobaya gaar ahaan in dhalaanta iyo dhagalaanta oo dalkeena dhib fara badan ku haya ogtiin qofka markuu indhaala yahay dadka wax loogu sheegayo waa gaar ama sax wax loo baraya waa gaar markuu dhagala yahayna waa la mid oo habka wax loo baraya waa gaar aniga markaas si gaar ah ii taabanaysa maadaama aan macallin aha dadka indhaha la ama dhagaha la dhibaato xoog leeyahay wax barashada ka haysta dalkeen arintaas inaynu istaagno ka umad ahaan oo aynu xil iska saarno oo qofka indhaha la sidii wax loo bari lahaa ama qofka dhagaha la sidii wax loo bari lahaa mujtamac ula jaan qaadi lahaa inaynu arinta xil iska saarno oo ka umadahan inuu istaagnaa waa muhiim wasaaradda arrintaa maaragtay soo gudbiseena aad bay ugu mahadsan yihiin runtii arrinta la xidhiidha salaamada iyo erboodada iyo masaajidada iyo jaamacadaha marka la gelayo ee arduu amay gelayaan ama ay ka baxayaan oo aada mooddo innaga markii la sameynayo inaanay qorshaha bay inoogu jirin qof cagala ama qof dhaawaca ama qof dhutanaya anuu inoogu jirinba oo arintii runtii arintaasi ay aad iyo aad foolxumayn ugu tahay inaan madaariskii iyo jaamacadihii iyo masaajidadii loo samaynin meeluu ku weysa qaato iyo meeluu kursi uu ku fadhiisto qofkii naafadaha oo aada mooddo marka jaamacadda la tegayo 5,000-3,000 oo wiil inay dhammaantood caafimaad qabaan arintaasi waa arrin runtii u baahan inaad hoos u eegtaan ka xildhibaan ahaan ummaddeenu inay hoos u eegto oo ninkii jaamacad iyo madarasad samaynaya uu ku xisaabtamo halkii ka geli lahaayeen iyo halkay ka degi lahaayeen dadka naafada iyo halkay fadhiisan lahaayeen arrimahaasi waa arrimaha iga muuqda waana xagga tacliinta waana intaad mooday inta badan aan isha saaray dee wixii kale waa soo socdaa laakiin ka mabda ahaan waa sharci muhiima aynu u baahanahay inu dadejinno aada wax looga qabto cidda markaa gacanta ku haystana lagu kor joogtayo haddii alla ka dhigo asalaamu calaykum waraxmatullah xildhibaan xaawa sokor